habaar qabe caasi waalidiin waxa uu dilay abtigiis hooyadiis la dhashay wiilkii uu dhalay asigoo istimcaalaya awooda xeeddhaafka ah ee ay siiyeen qawaaliijta arxanka daran ee argagixisada shabaab weliba xilli abtigiis hooyadiis la dhashay asiga uu marti u ahaay xogta ou ku dilay walaalkiis abtigii hooyadii la dhashay ou dhalay wuxuu ka soo qaatay abtigiis hooyadiis la dhashay oo asiga marti u ahay abtigiina markii uu maqlay wiilkii uu abtiga u ahay ee uu caahwa martida u ahay inuu inta guureeyay wiilkiisii soo dilay istaagga ayuu ka dhacay muddo afar iyo labaatan saaca inuu ogaa la'ay ayaa la ii sheegay hooyadiisna markii ay maqashay wiilkeedu inuu dilay wiilkii walaalkeed oo ay eedo u tahay wiilkeedana walaalla ah abtigiina ou dhalay ayadana istaagga in ay ka dhacday ayaa la ii sheegay waxaa weliba igu maqaalo ah inay tidhi ilaaheeyow haddii aan qof muslimo ahay maadaama wiilkii abtigiis ou dilay ilaahoo wejigayga haku soo celin maalinka oo wiilka abtigii dilayo waxay ahaeday kow iyo tobankii bishii deceembar ee haddana dhaaftay maantay oo saddexdii janawari ahna asigi ayaa marxuum ah oo la dilay waxaan rabaa ninka nuucaas ah ee taariikhda nuucaas ah leh in aan dul istaago oo aan kula wadaago axadka ou yahay iyo reerka dilay qaabka loo dilay iyo dhaqamadii foosha xumaay ee looga yaqiinay bariga gobolka galgaduud iyo koofirta gobolka mudug oo uu ka tali jira waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraydo leegta la dhacdo leegtu muuqaalkay socodsiisaahe waxaan ku jirnaa la dagaalanka kawaariijta arxanka daran ee argagixisada shabaabe waa cod si fadlan muuqaalkan sheerta iyo leegta haka ma suugin ninka aan ka hadlayo waa bashiir ciidle barre oo ahaay amiir kooxda arxanlaawayaasha shabaab ay siiyeen awood xiddhaaf ah kana talinayay bariga gobolka galgaduud iyo koofirta gobolka mudug shacabka halkaa ku dhaqanna hantidoodii si joogto ah u boobi jiray weliba xilliga sakada la gaaro aan dadka u dirsan jirin ee xerada bawtka inta ka istaago midka asiga uu rabo farta ku fiiqan jiray bashiir ciidle bare wuxuu dhaxlay taariikh aada u madoow iyo caasi waalideennimo aan horay loo arkin haddii aan kaaga sheekeeyo bashiir ciidle barre taariikhdiisa tobankii bishii diseembar ee haddana dhaaftay goor maqhrib ah waxaa gurigiisa u soo hoyaaday abtigiis hooyadiis la dhashay oo caruurtiisa soo booqday abtigiis ayuu wuxuu kala sheekaystay wiilkiisa iyo xogtiisa markuu wiilkiisa iyo xogtiisa ogaadayna horay ayuu u guureeyay abtigiis oo gurigiisa jiifa wiilkii abtigiis iyo rag la jiray ayuu wuxuu ugu tegay magaalada howdley ee ku taalla waqooyiga gobolka galgaduud oo dhanka xeebta ah shan nin oouu wiilkii abtigiis ka mid ahay ayuu nolosha dhaafsiiyey abtigiina markii uu maqlay wiilkiisii uu xalay usoo hoyday ee uu ilmihiisa soo booqday sheekadii xalay uu la sheekaystay inay dhaxalsiiday inuu wiilkiisa ku dilo maantayna hawdley ou yaallo wiilkiisii oo mayd ah wiilkii walaashiisna ou dilay ogaan la'aan baa ku dhacday oo istaagow ka dhacay horta habaar waalid oo weliba habaar abti ah ayaa bashiir ciidle halkaa uga bilowday markii oo wiilkii abtigiisoo dilay hooyadii ayaa maqashay inuu wiilkii walaalkeed dilay wiilkeedu ayaduna halkaas <muchos> ayay habaar kaleetood uga boqol boqolaysay oy fallaaraha isdhaafka ah uga gantay sida la ii sheegay ilaahay waxay ka bariday inuusan wejigeeda dib ugu soo naqan maantay oo bisha janawary ay tahay afarna waa marxuum rag inay cirka ka soo dhaceen iyo inay dhulka kasoo dhaceen aan la aqoonin laakiin rag la qorsheeyey

sida ay u dabaaldegayaan iyo farxadda ay taagan yihiin waa halka dhib ah ee ninkaasi uu kula dhaqmay iyo sida uu dadkaa u gumeeyey sidau hantidooda u dhacay wixii ay haysteen naf iyo maalba uu uga galaaftay waxaa ilaahay haddiisa axadkii nuucaas ahay wiilal fara fudud inay ka qabteen oy sidii cirbad uga siibeen waxaan rabaa ويلشي هو شاق قبتي إن أنا أم هالعليو ولي راهدو ويلش هسي بلط وإن لا أبال مريعة أو أبال مرين ولبا بقالي أهل السيا ويلشي ننكاس أمضى كده صاري الله سبحانه وتعالى كسكو وإن أبال مرين للسيا حق نوع أو أجار ستلا أو أمير لا لو قلت لك جلينا وإن لا بديا أنت هس أيام كسو أيام مقال كييجي فضل المقال كشعر جري يلاك تكو قبطة بيج كييجي أبو أنجر النور حسين فلو إذا كسي قبطة جن الكييجي يوتيوب إيه مال ميديا سبسكرايب تطلع كلها جنب ليل كفرطة سعد النقطان دعوتها وجوه الرئي أدي على أمة سنتين وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته